السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابنا ميلول بدر دريدة كجوكتان فيدني ما ونكسن مالين ما ونكسن حلو ولبا إيا وقت ولبا يدين تاي كرا صلوة دا برامج كنا رماكي بتدار كفلق الجرنة أبراتك الساعة برد دين دي سعبا مرايان وهو دا كوكول الله إنغو اسكو نفسنا أركتدا تكنولوجيا دا بروكشين كريبتا كاران سيغا حوران تدي جويد دا كالدوان إيا سيدي آنو إساقا ديجي لهين حاليستا jifo jaqamis kamaris ka kala duwanay gudaha kiribtada dhaxmareysa markana aan isugu guubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashiga ka shaqeysasho ee gudaha lacagaha kiribtada karaasiga igasba halku oo sidaas yahay haddana su'aalaha daga ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyada blockchain-ka kiribtada karaasiga su'aashaas oo ah sidee baa lagu kala gartaa kiribtooyinka kuwada xalaasha ah iyo kuwada xaraanta ah waa mowduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga baritaanka kala duwan oo shabakadeena iyo asxaab fara badan oo ummadda muslimiinta iyo culimada dad fara badan ba isugu jirto oo baritaanka kala duwan sameeyay waxaan u jeclaanay inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ee la ka shaqeysata gudaha lacagaha cryptocurrency-ga ugu soo gudbino miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa kuna kala ogaan karayaan koynanka kuwada xaraanta ah iyo kuwada xalaasha ah waxaana mowduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano ka bogasho waxaan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin fiidowgan waxaan u doonaa fiidowgii labaad ee uga hadlayno staking-ka qaybtiisa labaad qaybtii hore anaga dhameyn ayaan ka tagnay oo staking-ku dhanaa wada dhameyn qaybaha ka tagna waxaa ka mid ahaa qaybtan IEO, IDO, ICO, staking iyo Krollon. Krollonku waa shaqnimaye inuu xaraam yahay. Krollonku waa inaad ICO markaa ka qayb galaysid kiribtadaada laga deynsado kadibna ICO-gii kiribtada ahaa free lagu siiyo kiribtadaadina lagu soo celiyo muddo kadib. Marka isagu waa iska riba caadi ah waan sheegnay laakiin qaybtan baan xukumin oo waxaan niri fiidowga hore macda xukunkeedu marka baaridan ugu dhimaneed baaridii kadib wixiiaan soo aragnay baan ka dambe ku sheegnay insha allah fiidowgan hadda caawan dubayno oo ku saabsan yahay ICO IDO launchpad staking qaybta labaad staking saa ognahay horta waa kiribtadaada waad meel inta dhigtid kiribta kale kugu dhashay saas ahayd soomaaliyeed sharaxaad dhowr saasan ku soo marnay markii ugu horeysay sharaxay staking waxa uu yahay waxaan kala soo aragnay horo soo aragnay laba qaybood inuu yahay qayb riba ah oo lending amal ah oo kiribtadaada qaab la deynsanaya amal ah oo kadibna kiribta kale lagu saaray iyo qayb aan ruux xalaal oo ah qaybta ugu xalaashan oo ah qayb kiribtadaadu ay shaqo qabanayso blockchain-ka ka shaqeynayso oo blockchain-ka validation-ka lagu sameynayo kontrolka lacagaha kiribtada la isku dirdirayo ayaygu maamulaysa bulo ku xirayso ay saameynar ahaan ugu shaqeynayso waa tan sheegnay taas inay qayb xalaal tahay marka laga reebo qaybaha aan smart contract-ga lahay qaybta hadda ugu dambeysa marka waxaa la dhahaa IEO IDO ICO staking IEO waxaa la soo gaabiyey initial exchange offering waa marka suuqyadu ay qabanayaan kiribto cusub waxaa suuqyadooda inay maartay ku qabtaan gudihiisa in lagu kala gato waa kiribto aan wali suuqa imaan oo suuqa laga diiwaangelin tusaale ahaan Binance oo kale markay kiribto qabanayso aan wali suuqa laga diiwaangelin laakiin kiribto cusub ah oo meel kale aan wali soo marin ayaa waxa lagu magacaabaa IEO exchange-ga keenayaan dadkii marka exchange-ga joogay ayagu maartay exchange-ga la macaamilayay suuqa Binance la macaamilayo kale ayaa marka laga gadayaa isla suuqa looga gadayaa markii looga gadana kadibna suuqa lagu listigareynaa oo laga diiwaangelinaa kiribtadaas saasi marka wax uga faa'iideeyaan dadku IEO baa la initial exchange offer waa marka exchange-gu ama suuqyadu ay qabanayaan ICO ayaa lagu magacaabaa IEO IDO-na waa initial DEX offering oo ah marka ICO-ga ay qabanayaan lagu qabanayo meelaha maartay platformada centralized decentralized-ka ah marka lagu qabanayo kadibna laga diiwaangelinayo suuqyada decentralized-ka sida Uniswap iyo PancakeSwap IDO baa lahaa ICO-na waa ICO-ga naqaanay waa initial coin offering
marka kriptod inta se weli suuqa imaan in lagu soo qabto website ama meel ay leeyihiin dadka kriptada iska leh meel ay u khaas ay leeyihiin in lagu soo qabto kriptadaas seelkeeda in lagu gado marka hore lagu kala gato kadibna suuqyada laga diiwaan geliyo ICO la dhahaa ICO-ga marka waagi hore ugu horeyn jiray aan aqoon jirnay labadan dambe gadaalba ka yimaadeen suuqyadu markay fahmeen in ICO-gu ay lacag badan ugu jirto iyo waxay bilaabeen inay dhahaan anaga ICO-yasha anagaba qabanayno suuqyadeena ku qabanayna marka waxaa jiray staking noocan loo isticmaalo staking-nada laga isticmaalo meeshan waxaa ka mid ah giddigood waxay ka siman yihiin ama IEO ha ahaado ama IDO ama ICO sorry ICO waa kareebina IDO ha ahaado ama IEO ha ahaado waxay ka siman yihiin labadaasu marka aad kripto cusub ay tahay oo rabta inay suuqa timaado waxay shardi kaaga dhigayaan qolyaha qabanayay kriptadaas waxay shardi kaaga dhigayaan inaad kriptodooda haysatid oo staking ku samaysid tusaale Binance Launchpad waa meesha lagu qabto kriptooyinka cusub oo aan weli suuqyada soo gelin marka dadka looga gado Binance baa gada waxaanu ku magacowdaa Binance Launchpad bay dhahaan waana nooc IEO-ga ka mid ah Binance marka hore kanay ku bilowday Binance Launchpad oo waxay sameyn jireen waxay dhihi jireen kriptooyinka cusub oo aanaga suuqeen u ogolaanay inaan lacagta ugu ururino waxaa shardi ahaan jiray inaad BNB haysatid kriptada oo Binance inaad haysatid xadidan baa lagu ogolyahay Binance inaad haysatid ugu yaraan intaas Binance oo inaad haysataa si aad uga qayb gashid Launchpad-ka ama IEO-ga ay qabanayaan Binance kadibna waqti xadidan ba staking ku sameynaysa haynaysa kriptadaas BNB-ga oo suuqa ku dhaxayna kadib xaq ba u yeelanaysa marka koonkii cusbaa ama kriptada cusbaa ee suuqooda lagu gadayay in aad ka qayb gashid markaas lahaas waxay ahayd Launchpad-ku waxa weeye waa gadasho caadi ah kaliya shardu waxa weeye BNB meesha ku haysatay bis waaye wax riba oo meesha ku jirina ma jirin waxaan xaq u lahaanaysa inaad kriptada cusub ka qayb gashid Launchpad baa la yiraahdaa waadumay waxay bilaabeen marka sheeko kale oo ah Launchpool waxay yiraahdeen mar haddii dadka aan kriptada ka haynayno BNB-ga oo aan meel aan dhahayno ku haysta suuqa ku haysta todoba maalmood kale tusaale ahaan si aad kriptada suuqa imaan doonta uga qayb geli kartid saa u gadatid waxay yiraahdeen fikrad ka fiican bahayna oo ah Launchpool oo ah kriptadiina inaad muddo ku haysataan meeshaan BNB-giina ama BUSD-giina oo labada waxaa iska leh oo laba kripto ay Binance leedahay haddaad haysataan suuqa ku haysataan muddo badan lixdan beri soddon beri sagaashan beri waxaa xaq u yeelan doontaan kriptadii suuqa lagu gadi lahaa oo Launchpad-ka camal ahaan lahayd free baa ku helaysaan laakiin waana staking samaysaan oo Launchpool-ka meesha la yiraahdo aad geysaan Launchpool-ka marka wax kale maaha waa staking riba ah waaye riba lagu saaraya waa farming camal waaye waa staking oo farming camal ah ama yield farming camal waaye that's why aan ugu qornay riba weeye is not permitted waana xaraan marka Launchpool-kaasu waa xaraan weeye lagama qayb gali karo haddaa rabtaan inaad aragtaan Launchpool-ka waxaan ka tusinayaa halkan waatana Binance token launch platform meesha ay ku launch gareeyaan kriptooyinka cusub launch platform baa la yiraahdaa laba qaybood waay Launchpad oo kan ah kripto ay gadayaan haddana waa kripto cusub ay dhawaan gadayaan waxaa ka dhiman hal maalin iyo 3 saacadood iyo 12 daqiiqo laakiin Launchpool-ku waa kan ah waa staking caadi ah oo farming ah yield farming ah waa riba iska cad waatan yacni BNB MC pool ba la kan BSUD pool kan BNB pool poolash waa meesha la suuq keenay kriptooyinka la suuq geeyo oo lagu hayo waa mid kastana APY ba ku hor qoran sa u jeedaan APY 83.90% APY gu waxa waa annual percentage yield waa xisaab lagu xisaabiyo sanadkii inta kripto inta riba ahaan inta u helisid ayaa lagu xisaabi APY-ga iyo APR labadaba kan marka waa intaas kan intaas ku helisa hadda stake gareysid hadda stake gareysid BUSD intaas ku helisa hadda stake gareysid BNP intaas ku helisa kan marka buulashaanu waa riba caadi ah basically waxa waa kriptada halkan keenay magacyadana u bedelay kuwana u bedelay kadibna kriptada meelahan la soo dhigaa baal free lagu siinaya kriptada free lagu siinaya iyo
كريبتو فري لوغو سيي هاف كريبتو فري لوغو سينيا قابك لوغو سينين هو برسنتج حساب سن واي مركو وا واي الفان عمل واي اما لاندين ما تنسي كلو دهنو وا دين كريبتو دا لدين سنة كدبنا waxay ku dhalaysaa interest ama riba marka halka ila taas een suuqyo far badan ba jira oo waxaan kol sameeya een suuq kasto oo ku yiraada waxaan qabaneynaa launchable nooc aanu kala ina iska ilaalisay waa hadaan dib ugu laabano marka taas saas waay launchable kaasu oo BNB BUSD ga stake lagu sameeyay kadibna lagu leeyahay APY ba ku soo xirmaya lagu seenay percentage ayda waa iska ilaalinaya een ay sidoo kale loan ku raamso aragnay waxa soo haray marka IDO platformska meelaha ee platformada ama protokolada waxa jira ayaguna IDO ayaa lagu qabto waa website waaweyn waa suuqyadan waaweyn ahayn sida Binance kale laakiin website kale waxa jira ayaguna lagu qabto een IDO yash macnaheedu waxa was token ama crypto suuqyada soo galaya ayay fundraising u ururiyaan lacag u ururiyaan oo fundraising u sameeyaan si meeshooda loogu qabto kadibna dadka ka qayb galaya waxay ku xiraan inay platformadaanu tokenadooda haystaan oo staking gareeyaan waxa kamid ah MetaBat platformada qabta IDO gaasha MetaBat ba kamid ah crypto ay leedahay OCC ba kamid ah crypto ay leedahay GameStation iyo cryptodeeda Paid Network MultiPad iyo DarkStarter kuwana kamid ah iyo DAOMaker way badan yihiin laakiin kuwa ugu caansan bay ka mid yihiin waxay sameeyaan marka kuwaanu waa platformo tokenadooda leh waxayna u dhisan yihiin oo use case koodu yahayba in ay qabtaan kriptooyinka cusub ee suuqyada soo galay intaan suuqyada laga diiwaangelin ayay meeshooda ku qabtaan si ay ku gadaan macnaha meeshooda lagu gataa yaa ku gadanaya waxa gadan kara kaliya qofkii adeegan qabanaya tokenada meeshooda tokenada meesha lagu gadayo dadka iska leh sida MetaBar oo kale waana haysataa koonkeeda kirtada ina haysatay waay oo staking ku sameysid maalma la isla ogyahay baa meesha ku haynay staking ba ku sameynay basically marka waxa waay kirtadooda soo gadanay staking ba ku sameynay si aad xaq ugu yeelatid ina ka qayb gashid ay dooga ay qabanayaan marka problem ba meesha jira maxaa ku jaban horta intaana hilmaamin stada ba ICO iyo IDO ma laga qayb gali karaa ma banaanta in laga qayb galo crypto aan wali suuqa iimaan ma banaanta in la sii gato staking ka hadlid maay hada ee si guud ICO ma ka qayb gali kartaa iyo IDO oo crypto aan wali suuqa ba suuqyada wali iimaanin ma laga dan karaa arinta iyada waxaan rabaa inaan ini sheego fadwo uu sheekhu bixiyay sheekha oo liiraada Abu Jazar Maxamed Abu Jazar sheekha kirtaka fadwooda oo inta badan fadwooyinkiisa aan dhageysano isagu suuqa xukumeeyay baan ii sheegay ma aha anuu waxaan xukumeeyo dabcan anuu sheekh mayhi waxna ma xukumo inta badan fadwooyinkiisa un baan soo gudbiyay aniga isagu wuxuu xukumay ama ku raaca ma ku raacin ma khaldantay mise ma khaldana taas waxay u taalaa dadka dhageysanaya ama daawanaya ayaga u taalaa laakiin si aan iskaga gudbiyo amaanada shuuf wuxuu xukumay inaan laga qayb gali karin wuxuu yiri lagama qayb gali karo waana xaraam buu yiri wuxuuna ku cileeyay oo yiri ICO-yaasha IDO-yaasha waa wax naga maqan aan wali aan fara lagu hayn oo marka aan la garan karin say noqon doonaan marka wuxuu yiri waxaa ku jira beec jahaala jahaala wax la yiraahdo iyo beec ulqarar wax la yiraahdo ku jira labada noocba ku jiru yiri saa daraaddeed wuxuu dardaarmay inaan la gadan taas inta soo gudbaya marka soo gudbi marka IDO-yaasha platformada qabta IDO-yaasha kuwaan ugu caansan baan niri waxaan niri marka aad ka qayb galaysid kriptada ay keenayaan cusub inaad gadatid waxa weeyaan waa inaad haysataa koonankooda oo staking ku sameysaa marka saddex problem baa jira halkan kusoo qoray waxaan kusoo qoray saddex problem baa jira saddexdan problem bal aan isla fiirino marka problemku waa waxa waay horta waxaad gadanaysaa tokenadooda kuwan tokenadooda gadanaya aad gadatidi su-aasha waxay ka imaanaysaa horta ayagu tokenadoodu ma banaayeen in la gato tokenadoodu horta maxay yihiin ayagu use case-kooda macnaha tokenadoodu ma yihiin kuwa noo banaan horta inaan gadano problemka ugu koowaad la rabaa in la xaliyo kaas waa haddii tokenadoodu aysan noo banaaneen inaan gadanaba
way lamid yihiin suuqii tokenada ilaa tokenada suuqyada yaalla. Sharciguna muxuu ahaa? Nidaamkan oo degsana wuxuu ahaa kiribto kasta oo suuqa taalla intaadan gadan waxaan fiirinaynaa ma xalaal baa mase xaaraan, xaggeena ka fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa use case-kooda, waxaan fiirinaynaa maxaa loo sameeyey, maxay qabanayaan, ujeedadooda maxay tahay. Kiribtooyinka nooca balaafomada noocaana oo dhan use case-kooda wax kale maaha, just waa laba use case bes ama saddex. Waa inaad staking bay sameeyaan, kow. Number two, farming baa qaar sameeyaan. Staking kaliya maaha, yield farming wax layiraahdana qaarkood waa sameeyaan oo xaaraanay, yield farming xaaraan. Iyo inaad kuu sahal tokenkooda kuu sahalo inaad uga qayb gashid IDO-yaasha, saddexdaas baa use case-kooda noqda. Marka kasoo qaad bed network oo kale baan ku jira akoon ka furtay, bed network ayaan ka gatay kiribtoodada gatay si oo staking ku sameeyey si aan uga qayb galo IDO ay sameynayaan, ma ii banaanta mise ima banaana. Marka hore waxaan fiirinaa horta tokenkooda ma la gadan karaa, kadib si ku ogaanayna tokenkooda marka inuu xaaraan yahay xalaal yahay, tokenkoodaan soo akhrinaynaa. Marka gudahan tegaynaa tokenkooda use case muxuu yahay, muxuu qabtaa, haddaan soo ogaanay inuu xalaal yahay dee markaas haddii sheekha fadwadiisii iska inla tiro waxaa la oran karaa waa laga qayb geli karaa IDO-gaas, markaas saasay noqonaysaa. Laakiin haddii sheekhii fadwadiisii weli la qaato IDO dhan lagama qayb geli karo. Marka haynoo joogto mowduuceeni aanu falanqaynayna ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa kiribtooyinka xalaashooda iyo xaraantooda oo saaxiibkeen cabdifataax caano nala socodsiinayay, waxaana filayaa in wax badan aanu ka barnay bari kama qodna faanolo. Weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aad ah arrimahaasi loogu falanqayn doono, halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka, Spotify, Apple Podcast, iyo Google Podcast-ina rayd wanaagsan noo siiya. Shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doonnane Crypto Hout, Hout keeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadiina nolol kura tiriyo, amanaalla.